waxaan kula kulmay aniga iyo senator Saciid Siyaad iyo xildhibaan Saabir waxaan kula kulannay ciidan ka mid ah ciidamada Danab iyo Gorgor fariin rasmi ah oo baarlamaanka Soomaaliya ku socotay markii ay soo dhiibeen waliba ay la kaftameen oo waxay yiraahdeen iyo waag hore waad jirtay ama noo hadli weysaa ayagoo ka shakisan xisbi xaakimka xaqiisa inaan ahayoona waxa sheegay fariintaas waxay ahayd ciidankaas Gorgor waxay jiraan gobolada dhexe galmudug gaar ahaan waxay jiraan muddo 2 sano ku dhow labadaas sano waxay ka shaqo galeen dhul aad u baaxad weyn runtii marka ciidankaas la kulanto waxa dareemaysaa heerka sacrifice-ka askariga Soomaaliga uu gaarsiisan yahay in 2 sano aysan fasax soo qaadanin xataa oo loo waayay shaqada culayska haysata ciidanka dartiis waxay marka aan u tagnay oo kala qayb galnay qadadii maalintaas la karinay digsiyo waaweyn qada lagu kariyay qadadii baa wax ka cunay waa warsaday waxaan iri maxaa idin kugu daran oo idinka gaarsiiya nin waxay yiraahdeen raashinka qalalan ciidanku $1 maalintii leeyahay laakiin waxay yiraahdeen iidaan wax la yiraahdo oo suugada loogu tala galay in raashinka lagu qooyo hadii bariis lagu siiyay ama cambuulo lagu siiyay ama baasta lagu siiyay iidaankii loogu tala galay in lagu daro iidaanka askariga waxa uu qoray 0.5 0.4 au qoray waxay codsadeen waxay dhahay iidaankaana loo kordhiyo 0.4 waxay dhaheen dhowr xabo yaanya kama badna markaan raashinkaas aniga dhadhanbiyana waa soo arkay xaqiiqadeed marka wasaaradda maaliyadda waa fadhisaa labadii gol waa fadhiyaan xildhibaanada sharafta leh askartaas runtii sida ay logic u ahaayeen la yaabaniga wax culus ma codsano ma dhihin bishaarkana loo badiyo ima soo dhiibin wixii ima soo dhiibin iidaankana loo badiyo yiraahdeen marka waxaan codsanayaa in iidaanka ciidanka wax laga qabto taas waa hal qodob fariintaas waa gudbiyo waa rajeynaa fariinta labaad mudane wasiir adiga iyo wasaaraddaada waxaan aragnay budgetka sanad walba waxa la soo gudbiyaa dalka Soomaaliya wuxuu noqday federalism kana wada hadal ka socdo macnaha in la isku diidan yahay ma wada hadal ka socdo sidii loo hirgelin lahaa waxyaabaha la rabo marka wasaaradda maaliyadda inay ka shaqeyso oo ogaa waxa kamid ah physical federalism